madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo ku aadan cudurka coronavirus-ka. Trump ayaa sheegay in markaas uu dawladdiisa siin doono galaan kale ku heshay lacag kor u dhaafaysa $100 bilyan oo dhaqaalaha loogu talagalay xaaladda degdegga ah. Madaxweynaha ayaa xaqiijiyay inuu taageersan yahay dhaqaale cusub oo xaaladda lagu dabcinayo oo ay ku heshiiyeen xisbiga Dimuqraadiga, kaas oo la filayo inuu u codeynayo aqalka Kongareeska. Lacagtaasi ayaa waxaa la sheegay lagu isticmaalayo kharashaadka la siiyo dadka qaata fasaha xanuunka, cunnada, iyo mid loogu talagalay dadka aan shaqeynin. Deegaanno badan oo ka tirsan dalkaasi Mareykanka ayaa waxaa la xidhay iskuulada si la isugu dayo in la xakameeyo cudurka. Deegaanadaasina waxaa ka mid ah Los Angeles. Dhowr dal oo ka tirsan midooda Yurub ayaa iyaguna sheegay in xuduudahooda ka xidhi doonaan ajaanibta sababta la xidhiidha cudur coronavirus-ka, waxaana dalalkaasi ka mid ah Denmark, Poland, Kuburo, Slovenia, iyo Czech Republic. Ra'iisul wasaaraha Hungary ayaa isaguna ha ku dhawaaqay in la xidhi dhammaanba iskuulada, isagoo ka laabtay go'aankiisii hore uu ku sheegay in iskuulada ay furnaan doonaan. Xilli uu sheegay in jaamacadaha la xidhayo sababtana uu ku sheegay inay dhigtaan arday badan oo ajaanib ah. Spain ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in xaalad degdeg ah dalkiisa laga dhaqangelin doono maanta oo Sabti ah, kadib markii uu dalkaasi diiwaan geliyay sare u kaca 50% ah oo dadka cudurkaas u dhintay. Coronavirus-ka ugu yaraan waxa uu ku faafay 19 dal oo Afrikaana, kiisaskii ugu dambeeyayna waxa markii ugu horreysay laga helay dalalka Kenya, Ethiopia, Sudan, Mauritania iyo Guinea. Saciid Faarax, Jarwar, Korea TV.